وزيرك وزارة دحيرك قولياشا يا رمها دستورك سومال إلان عبد الناصر محمد حسن بوني ويوهليان قدوميها وزارة دوح برشادة قبل كمرودي جيح أغاسمها حرونتا برشادة ودانيادة يا دستورك يا سيدوك لأغاسمها واحد دستورك يا وزارة دحيرك قولياشا يا رمها دستورك سومال إلان يا مسؤولين كلا يا كرمير حقوق النغشا كتغي قار كميدة دوكسية دا سري يا عاسمة دا سومال إلان كواسو كسو تبرنامجك وعي قلينتا يا تابرها دستورك ومدوينك ودن بي وزارة دحيرك قولياشا وكاشان إسا وزارة دوح برشادو أي كودي دوكسية دا سري عاسمة دا سومال إلان هرقيسا وحانا وزيرك وكرمير دوكسية دا قاندي يا سيدوك لإليس يا ألم وحنا هل كاسي كسود وي وزيرك وزارة دحيرك قولياشا يا رمها دستورك سوماليلان مامولياشا الدوكسيادا قاندي ألم يسيدو كلي إليس يغونا وزيرك حيرك قولياشا يا رمها دستورك سوماليلان كوبو قاديي دور كوكا قاتي وعي قلينتا ودانيادا يسيدو كلا تابرادا دستورك إلا جارسينا يسلمر كان لبرا يو أردي الدوكسيادا سريع عاسمة سوماليلان هرقيسا أشريو ليسينا أحبادنك فايدين أيان رجيني فرقاماتو حالينو يمدو قيمين اللي الودي محافيدين بوجي محافيدين عرضي يوين نادير نو جوابي إن شاء الله ما يدي كاري الودين دونا وسير كنا ونسود ويننا ونسود ويننا وسيرك أما شغالها دمان وسارة الدستورك وعلى إنك سود ويند دوكس كسرائي ليس برانش كهوا ده بورت خلا شحن أما يليس ون سجع رفس الكن الله لا ونسي واحد كم بدي ساعات وسير عرضي دي لقط هابري الدستورك sida kam muuqata miisaska dushooda buugaagtii ama guideline kiba haystaan ee laba fasal ama fasalada qaar ku ugu fiicnaa ee macallimiintu ka warceliyeen ee sida fiican u qaatay macallimiinta discussion ka la sameeyay ee iyay ka mid yihiin saasan fasalkan idigu doornay fasalada kale oo naleegi doontaan dad waqti heshaan ee barnaamijkii aad horan ugu keenteen waa soo gaaray alaadi sharfo ee hawlwadanadii weyn oo yimaadeen أردنا ولا كل من ما مري معلمين ولا ولا كل ماي سيف عمبو نوجو قبصومي ما أنتنا إن شاء الله من هذا الكيسي أيت شابين يسي أيه نيجي دنا إن شاء الله أردنا دوانو وده أيه دنا إن شاء الله إسكول كي وكير دوي إسكول ده خلاه ودن كاو لغة ده كوب حياة أصل كي ولغة إنجليزية أنت بدل ما دخل إسكول كتشوغان وحيو بديهن أشاني بيو بديهن arurteen runtii halka marka loo joogo si fiican wax ugu bartaan sidoo kale waxa iyaguna halkaas ka hadlay qaar ka mid ah ardayda ka faa'iideystay isla markaana baratay barnaamijka wadaniyada iyo dastuurka waxaana sharaxayeen isla markaana ku dheeraadeen waxyaabaha ka faa'iideen muddadii uu socday barnaamijkaasi waan soo dhaweynayaa wasiirka iyo shaqaalaha dhamaan ee wasaaradda dastuurka waxaan ku soo dhaweynayaa dugsiga sare ee Eleys branch 1 gaar ahaan wansi een waxaan leenay ku soo dhawaada galaaskayga een inta hadan ka tago een waxaan bilaabmay buug ina loo dhigay dastuurka ka hadlaya een dastuurka Soomaaliland anigu markii hore wax badan kama aan fahansaneen laakiin si imika markii na loo eego markii na loo dhigay markii hore imika aad baan u fahannay waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwi ku dhaqma ee saa loogu dhigayo een haddii toola bedel doona een dhamaan umadeen kale waxaan rajaynayaa insha Allah inuu noqono ardayda ee dalka ee soo kacaysan horumarkooda dastuurka waxaan ka fahmay xilligan ka goostay xilliga wadankiigu madax banaanidiisa la soo noqday iyo wuxuu sharci ifaraayo wadankiga iyo wixii iga diidayo iyo waxa lagu dhaqmayo astaamihiisa oo dhan magacayga maxamed mustafa maxamuud tani dhigtana fasalka 4 ee dugsiga sare ee gandi ahna daartay sanadkan baxaya uma ma fariisan doona fan 4 ka taanu waxaan ka fahmay horta wadan jacaylka in wadankaaga jeclaato in wax weyn tahay maanta de waxa adduunka horumarinaya waa wadan jacaylka hadda afrikaan markay joogno dadkeenu bacaha iska tuuraan wax walba iska tuuraan taasina de waxa ku imaansan baraarujin wadanka marka jaceysha bacda jeedaayay furka qalinkee naqan baad u quurin inaa dhulka ku tuurtid ood meelaha loogu talagalay ma aragtay aad ku tuurasa inkii wadankeenu horumar fiican u sameeyay alxamdulillah dastuurkuna de waxyaabo weyn buu deeyay oo ka ma aragtay horumarinaya iminkoo kale xashiishe waxa jira waxyaabo tangiyo meelaha dhigay wadooyinka agteeda dadkaasi markan loo dhigay dadkii ka shaqeyn lahaa imanka oran meenu dawladda dadu shaqeeyayna saan sameyno dawladdayda san ah iyo dawladda ku shaqeeya laakiin wadanka dawlad ma leh laakiin abaale walwalo leenahay dawlad iyo dawlad aan jirto waxyaabaha kale aan ka fahmin waxay hayn horta gobollo badan iyo in wadanka wax badan ka taqaan muhiimtay
meelo badan haye degmooyin badan iyo miyey badan aan aqoon jirin ayaan ka baray dastuurka midaasna waan ugu mahadnaqayaa dawladda iyo guddiga maareeynta ee soo dabaashay dhammaan wasiirada gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa wasiirka wasaaradda xilka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland ugu mahadnaqay dadaalka dheeraadka ee uu galiyay sidii ardayda loo baray lahaa dastuurka iyo wadaniyada saadaadta wasiir waxa muddo dhan bil ku dhow noo socday barnaamijkan tababarka lagu tababaray ardayda wadaniyada iyo dastuurka oo aanu rabnay in ay dugsiyada sare si random ah aanu qaadanay kalaasyo kamida dugsiyada ee 8 iyo 30 dugsi iyo 2 dugsi oo dheeraad ah 3 dugsi oo aan ku soo darro dheeraad ah intaas waxay qaateen duruusta in fact aad iyo aad mirad dalbay noqotay ardaydu waxa ka muuqata in ay wadankoodii wuxuu yahay iyo xuquuqdu leeyahay iyo xuquuqda ay ku leeyihiin ay fahmeen taasina waxa weeye guul soo hoyatay qaranka Soomaaliland guud ahaan waxaan aad iyo aad kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan xiritaankiisa iyo soo afjirkiisa oo muddo dhow qaadan doona wasiirka wasaaradda xilka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland ayaa isaguna uga mahadnaqay isla markaana ku bogaadiyay ardayda inay ka faa'iideystaan barnaamijkaasi ku saabsan wacyigelinta wadaniyada iyo barashada dastuurka runtii qaran walba waxa uu leeyahay jiil dalkooga u soo kaca oo qaranimadan taabagalka maanta noqotay jamhuuriyadda Soomaaliland mustaqbalkii bari toolaatiin farxad gaar ah waxa ii sii ah inaan saaka ku bilowno fasalkan oo dhammaantiin gabdha ah farxad gaar ah runtii tahay waxaad ogtihiin sida macallimiintiina iyo madaxda wasaaradda waxbarashadu bay nii sheegeen waxaad barateen oo tiina kororsan doontii waxa weeye bacda kitaab illaah waa dastuurkiina jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii ah waxa ugu sarreeya jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa saldhig u ah dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland wax kasta oo diinteena ka hor imanayay dalka Soomaaliland wax kama jiraan weey marka waxaad barateen waa dastuur beeskiisa ku dhisan diinta islaamka wax kasta oo diinta ka hor imanayay dastuurkeena uu reebaya marka fahanka noocaas aanad qaadataan inaad aqoon u yeelataan wadaniyada inaad aqoon u yeelataan dalkiina inaad aqoon u yeelataan gobolada kale iyo degmooyinka kale dalku farxad gaar ah ayay noo tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markii la doortay 2017kii wuxuu ugu horeeyay ee uu qabtay waxay ahayd in wasaaraddan lagu soo daro qaybta dastuurka isagoo madaxweynuhu faham buuxana ka haystay qorshihiisuna ahaa jiilka soo socda in ay aqoon u yeeshaan dastuurkooda iyo dastuurka shuruucda ka farcamaysa ee ah wadaniyada marka qofku marka uu fahmo dalkiisa xaqa uu ku leeyahay ayuu isaguna helaa xaqa uu dalkiisa ku leeyahay marka haddii maanta layni weydiiyo ama ay nigaba maqan tahayba madaxweynuhu horeeyay ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee soo kordhiyay weeyii in la barto dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waan ugu faraxsanahay mustaqbal wanaagsan waxbarashadana si fiican u ilaahay haynay garab galo caafimaadkana Allah nii siyaadiyo waalidkiina iyo dalkiina waxaad kaga farxin kartaan oo kalehaata waa waxa dalkiina aan lagu ogoleyn oo aad la dagaalantiin iyo waalidkiina oo aad maqashiin wuxuu niga reebo wuxuu ni farar aad samaysaan waalidkiina labaadna waa macallimiinta macallimiintiinana si fiican haddaad u adeecdaan idinkana baraal inay adeeci doonaan Khaliil Barraa Uraan warbaahinta qaranka Soomaaliland Hargeysa.